maamulka magaalada dhuusamareeb ayaa bilaabay qorshayaal lagu soo celinayo bilicda caasimada galmudug ee dhuusamareebe. Magaalada ayaana laga bilaabay jarista geedaha iyo furista wadooyin xiran, waxaana iska kaashanaya guddiyada xaafadaha, bulshada iyo maamulka guud ee magaalada dhuusamareeb. Guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa kormeer ku tegay xaafadaha howlahani ay ka socdaan, iyadoona dhiirigelin ay u sameeyeen bulshada howlahaasi waday. Guddoomiyaasha xaafadaha Horseed iyo Dayaxa ayaa ka warramaya halka shaqadani bilic soo celinta ay u marayso iyo waxyaabaha u qabsomay intii hawshani ay wadeen iyaga iyo bulshada intaba. Xaafadan Horseed waxay u istaagtay, u soo jeesatay inay wax qabsato in lagu garab istaago. Waxaa jirta wada halkaas aan ka bixinay xaafad Jubba la yiraahdo, laan Jubba la yiraahdo aan ka bixinay. Laantaas Jubba wadada aan ka bixinay waxaa iskaashada dadkii deganaa. Waxay noo soo jeediyeen inaan maxay ahayto wadadaas annaguna ka gacan siino, maadaama aan nahay maamulka iyagana meesha uga sii hooseeyay maamulka kale oo weyn. Waxay keensadeen lacag ay iska soo aruuriyeen, wadadii waa ku guuleysanay inaan furno oo dadkii ka kala fogeyno si wada caadiya ka dhigno, wada weyn oo ballaaran aan ka dhigno. waxaa noo hartay sida aan u saari lahayn jaygii. Waxaanan doonaynaa insha allahu inaan shaqadaas sii wadno ilaa aan ka gaarno maaragtay taargetka loo jeedo oo ah in la soo celiyo bilicdii xaafadaha oo ay ku midaysmi doonaan caasimadda. runtii xaafad kasta hadday bilicda soo celiso, waxa bilicdii u soo noqonaysaa waa caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. taasna insha allah waxaan rajaynaynaa inaan arintaa hore u sii wadno. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada dhuusamareeb Cabdi Xaashi Carroole ayaa ugu baaqay dadweynaha magaalada dhuusamareeb in guryaha ay ku xiraan layrarka si ay uga qayb qaadato sugidda amniga magaalada, sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhibaatada ay leeyihiin xaraadiga hubka yaala xerada gaadiidka ee ciidamada xoogga dalka kuna taala magaalada dhuusamareeb, bulshadana uga digay in laga taxadaro arrimahaasi. qof kasta gurigiisa saddex layr ama laba layr inuu ku xiro gurigiisa hortiis. arrintaasu bilicda qayb ka tahay, nadaafaday kaalmayne, amnigay kaalmayne. arrintaasu aad ay muhiim u tahay. shirkadaha korontadana waxaan ku amarnaa inay jidadka dhan in ay ku xiraan baalooyinka layr. adinkana waxaa laynaga rabaa xaafadaha inaad ku xirtaan haddii ilaahay yiraahdo. arrintan oo miinooyinka iyo meeshaan la yiraahdo xera military, hay-ado badan oo ka shaqeeya ayaa ku sugan magaalada caasimadda ah dhuusamareeb. hay-adahaas waxaan leenahay xera military inaad ka howlgashaan oo aad si nadiif ah warbixin diyaarsan ka keentaanan inaga codsanaynaa. ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb Macali Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaquru ayaa bulshada xaafadaha ku ammaanay shaqada magaalada ay ka hayaan, waxa uuna tilmaamay in maamulku uu ku gacan sii doono howlahani. waxaan kaga mahad celinaa dadaalka intaan saaka soo kormeernay aad jarteen, geedaha aad nadiifiseen, wadooyinka aad fasheen iyo kuwa aad hadda u socotaan intaba. waxaan idinka codsanaynaa, xaafadihii waa la kala qeybiyey, adinka qaybta aad ku leedihiin haqadkiina markaa dhammaysaan si dhammaystiran u kormeeri doonaa. waxaan rajeeyaa hadda hadda indhihii idiin jeedaba markaa tiina ka soo jeesataan in xaafadaha kale laftirkeeda markaas haddana gurmad ahaan aad ciidan uu diri kartaan. saas uma diyaarsan idin. marka waa laydinka sugaya haddii ilaahay yiraahda, annaguna garabkiina nahay. dhowaan ayaa maamulka magaalada dhuusamareeb waxa uu soo magacaabay guddiyada xaafadaha magaalada dhuusamareeb, iyadoona intaasi wixii ka dambeeyey guddiyadu ay bilaabeen howlo lagu soo celinayo bilicda magaalada dhuusamareeb, bulshadana ay kaashanayaan. maxamed aqabdi maxamed, warbaahinta qaranka dhuusamareeb.